mid ka mid ah siyaasiyiinta ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka hadlay mooshin ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed Kiir Shabeelle ka gudbeen. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Kiir Shabeelle Sheikh Cismaan Bare Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Cumar wadanaya warbixintaasi noo haya. Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Kiir Shabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda Kiir Shabeelle ayaa waxay shaqo joojin ay ku sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Kiir Shabeelle Sheikh Cismaan Bare Maxamed oo bilihii in soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xilli guddoonka baarlamaanka uu ku sugnaa holka sida ku meelgaarka ay ugu shaqeeyaan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Kiir Shabeelle. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kiir Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in shaqo joojin ay ku sameeyeen guddoonka baarlamaanka Kiir Shabeelle Sheikh Cismaan Bare Maxamed, waxayna sheegeen in uu gudan waayay waajibaadka ay u doorteen shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Kiir Shabeelle. Guddoonka baarlamaanka ayaa lagu eedeeyay in muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu ku sugnaa mid ka mid ah hoteelada ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyagoona xildhibaanada sheegay in taasna ay cuntama weysay islamarkaana ay go'aansadeen in kulamuhu ay ka yeeshaan sidii ay ka yeeli lahaayeen guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Kiir Shabeelle Sheikh Cismaan Bare Maxamed oo hadda ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Kiir Shabeelle. Xildhibaanadan oo maalmihii ay soo dhaafnay kulamo gooni gooni ah ku yeelanayay magaalada Jowhar ayaa waxay kaga arinsanayeen maqnaanshaha guddoonka baarlamaanka oo bilihii ay soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Siyaasi Daahir Qaran oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Kiir Shabeelle islamarkaana hadda ku nool magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Kiir Shabeelle ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka ku yimid xildhibaanada Kiir Shabeelle iyo shaqo joojinta ay ku sameeyeen guddoonka baarlamaanka Sheikh Cismaan Bare Maxamed, isagoona sheegay in tallaabada ay qaadeen mudanayaasha baarlamaanka Kiir Shabeelle loogu baahnaa mar hore, islamarkaana hadda ay soo dhaweynayaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Kiir Shabeelle ay matalaan xildhibaanada Kiir Shabeelle. Haddii dugturiso arrinkuna waa ka dalal hor baaday arrinku dabeeru jooriya labaad haddii madaxdii baarlamaanka u sarreysa ay Muqdisho fadhiisato in baarlamaanka kalena fadhiisanayo nin walba xamar iyo xilkaa dhacay noqonayaan xaqiiqo waa taas maxkamadan ka soo gudbo. Tallaabada baarlamaanku ay hadda qaadeen shacabku mar hore ayay ka sugayeen, way ku ammaanayaa, waana ku dhiiri gelinayaa, laakiin yaanay noqonin hambaabil wuxuu iyo hiyigraac. Ha fiiriyaan tallaabada ay qaadayaan iyo halka ay dhigayaan labadaba. Middaan way ku ammaanan yihiin, laakiin middaan midda ku xigta halka ay dhigayaan ha fiiriyaan. Ummadaana waxay u baahan tahay samata bixin, ummadaana waxay u baahan tahay in way gaawan tahay dharka lagu soo celiyo. Sida hadda xaalku yahay, ummadku si fudud kuma soo celi karto. Baarlamaanku tallaabooyin yaryar bay qaadeen, daliilaha waxbay ku leeyihiin, laakiin hadda waxaad u maraysaa inay iska tirayaan daliilihii horeeto. Waxaan leenahay xubnaha baarlamaanka way ku mahadsan yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan oo u eg sasaanka baarlamaan. Ha ku sifoobaan, waxay ku sifoobayaan markay samata bixin bay taaga tahay Shabeelle maanta. Haddaan la samata bixinna, dee waa meesha hore ku noqo. Waxaa samata bixina mas-uuliyadda maanta ay ka fariisiyeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ma ahan miday qabsadeen, waa mid ay shacabka u qabteen aan dhihi karaa. Waa mid ay ummadda ku metelaan baan dhihi karaa. Ha keenan marka mid kale ay ummadda ku metelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragtidayda intaasaan ku soo gaabinaya, su-aashina waa kuu furan tahay. Dhanka kale, siyaasi Daahir Qaran ayaa waxa uu sheegay in arrinkan ay sameeyeen mudanayaasha baarlamaanka Kiir Shabeelle ay fariin u tahay madaxda sarsare ee Kiir Shabeelle, waxa uuna sidoo kale madaxda ugu sarsareysa dowlad goboleedka Kiir Shabeelle uu ka dalbaday in sidii ay ugu idmadeen shacabka ka soo jeeda deegaanada Kiir Shabeelle ay ugu shaqeeyaan. Waxyaalaha lagu garaaco waxaa ka mid ah ninkii xilkiisa gudan waaye xilka in laga qaado, ka dambena uu ku waana qaato. Guddoonkan baarlamaanku hadduu gudan waaye xilkiisii, waa nin la bartay bulshadiisii, wixii ay ka sugaysay ayuu la gaabiyey. Waa xaqiiqa taasi, ma aha wax geed ku aada cidna loo qarin mayo.
إن دل لقى بقنا إلهي بعلي إن قف كحشوننا وواحد دل كان إلهي أبو يالي إن قف لقى عشو الله لكن هدي لقى كون شيء وحكا صباحي وحا إمانيا إن وحي بغني حقاقا قدون كبارلمانك يبقى نشيء مدحدا وحا أولوء إن ننك حلون يبحل كيسان قدون واي حلق لقى طالب قدومي ها بارلمانك الدولود قبلت كهير شبه لشيق اسمان برا محمد waan la xiriirnay waxa uu ka gaabsaday in uu ka hadlo shaqo joojinta ay ku sameeyeen xilibanada Hirshabelle xilibanada ayaa waxa ay sheegeen in hadda ay diyaarinayaan mooshin hadda ka ballaaran midka shaqada ay ugu joojiyeen gudoonka baarlamaanka lama oga halka ay ku dambeyn doonto arinta hadda ka soo cusboonaatay mudanaasha baarlamaanka Hirshabelle iyo gudoonka baarlamaanka